shacabka soomaaliyeed oo ah shacab si aada ugu tiirsan xoolaha nool, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee shacabka soomaaliyeed. Waxaa warbixintan ku eegi doonaa dhibaatooyinka ba'an ee lagu hayo dhirta, maadaama ay dhirtu ay yihiin ta keliya tahay xooluhu ay ka helaan daaqsin. Waxaa jirta in dhirta la gubo, la jaro, lagana shito dhuxul aad u badan, taasi oo deegaanadii soomaalidu ay degto ka dhigtay mid xaalufa, si oo sababtay nabaad guur, abaaro, dabaylo iyo weliba isbeddel cimilo oo keenay qabow iyo kulayl, maadaama meesha ay ka baxday dhirtii gabaadka u ahayd keentayna bilic daro xooga. Waxaana jirta in dad fara badan ay xidheen seerayaal, kuwaas oo ka shiday dhuxul deegaano fara badan oo hodan ku ahaa kheyraad kala duwan oo bilic u ahaa deegaanadaasi. Waxaa jirtay daraasado fara badan oo lagu eegayay sidii loogu badbaadin lahaa jaridda dhirta, taasoo laga sameeyey jaamacadda Burco ee Somaliland. Waxayna daraasad ku guulaysteen jaamacadda Burco inay soo bandhigaan sidii wax loogu bedeli lahaa jaridda dhirta shooladdo wax lagu karsado, maadaama ay dhuxushu tahay ta keliyaata ee dadka soomaaliyeed ay wax ku karsadaan, isticmaalkeeguna uu aada u badan yahay. Cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Burco ayaa waxay soo bandhigeen shooladdo wax lagu karsado, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: biogaskiina waa dergaaskan imanka magaalada bar baanu shidnaa hudheelada waaweyn, balaasa, cigaal, maxaa goolis, hudheeladaasoo dhan guryahana waa noo gudubnay, imanka dad badan baa noo weydiista biogaskan hadda wax kale kama samayna, digadaanu ka shidnaa. Marka cilmigii nativization of knowledge, cilmigii baanu tolaynaynaa adoo dee qaramaynaynaa, ina cilmigu maaha inuu baagta laga akhriye, waan cilmigii loo bedelo cilmi faa'iido leh oo ummadda gaadha oo bulshada gaadha oo yacni ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa isugu kaaya dheelli jira cilmi baaristii iyo waxbarashadii heerka sare ahayd iyo dii qalabkii wax lagu baranayay. Weeyaan waxaynu haysanaa wax dhuxusha lagaga baarmo ayaynu haysanaa, digaynu haysanaa. Digadii baanu u sameynay qaab ay marka la khamiiriyo ay keenayso maxaanku dhahdaa waxa la yidhaahdo gas ay keenayso methane gas waa soft gas waa tiibiso, taasoo bilaashaanu digadii ka samaynay. Waxaanu samaynay oo aanu anagu dhakhaatiirta anagu ah aanu sida injineerig u samaynay bahashii shoolad gaaro iyadoo ay leedahay. Marka iminka waxaa arki doontaan shooladdii oo gaastiita laga soo qaaday waxaanu isku daboolay oo la khamiiriyey oo diga ah aan wax kale ku jirin, oo dabadeedna shooladdii ku baxaysa oo laba dheeriya ayaa arki doontaan. Taasi waxay tusaysaa in aan loo baahrin geed dambe in la gubo oo dhuxul laga sameeyo. Dowladda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandaro ayaa marar fara badan si aada ugu howlanayd sidii wax uga bedeli lahaayeen jaridda dhirta, iyagoo soo bandhigay dowladda Soomaaliland shooladda wax lagu karsado, dadkana ay barayeen sidii wax loogu karsan lahaa shooladaha gaasta, taasoo bedeli lahayd jaridda dhirta, badbaadana u ahayd dhir fara badan oo lagu jaray deegaanada Soomaaliland. Laakiin taasi weli ma ay suurtagelin, dadkuna aqoon fara badan kama haystaan sidii wax loogu bedeli lahaa deegaanada. Sidoo kale dowladda Soomaaliland waxay dadaal fara badan ugu jirtay sidii wax loogu bedeli lahaa jaridda dhirta, waxaana marar badan soo bandhigtay daraasado fara badan oo lagu eegi doono sidii loogu saari lahaa dhuxul dhagaxda oo ah kheyraad aada u ballaadhan oo deegaanada Soomaaliland ay hodan ku tahay. Ilaa hadda ma jirto wax lagu bedelo dhuxusha, taasi oo meesha ka saari lahayd xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta. Faysal Yuusuf Kacaan, wararkaas kan Cable TV, magaalada Hargeysa.